waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda xiriirka kolayaasha iyo arrimaha dastuurka maxamed xaaji aadan bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada labada gole madaxda ciidamada agaasimayaasha guud haweenkeenna qaaliga ah shaqaale weynaha goobtan ku sugan ee maanta madasha iska leh marti sharafta qiimaha badan madaxda jaamacadaha mudanta iyo mas-uuliyiinta iyo aqoonyahanka jamhuuriyadda Soomaalilan dhammaan marti sharafta kala duwan ee maanta madashan isugu timi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib mudane madaxweyne anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxaa mahad iska leh allaah isu keenkeenay munaasibaddan iyo madashan qiimaha leh taasoo aynu ku maamuusayno tiro ka mid a shaqaala weynaha qaranka kuwaasoo tiro ahaan dhan 3,376 ay dhammaysteen tababarka dastuurka iyo wadaniyadda kaasoo ay fulisay xarunta tababarka wadaniyadda iyo dastuurka oo raacsan wasaaradda ahna xaruntii madaxweyne aad si gaara u abuurtay mudane madaxweyne laga soo bilaabo sanadkii 2018 waxaa wasaaraddu ku hawlanayd sidii bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ay u gaarsiin lahayd wixii loo igmaday ee aad u abuurtay wasaaradda oo ahayd inay gaadhsiiso dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland xeerarkiisa ka farcama iyo wadaniyadda sidaa daraaddeed madaxweyne muddada ah iyadoo laga soo sheekeeyey wax badan laga tilmaamay waxaynu u isticmaalay in waajibaadka la guto dhammaanba wasiiladaha ama wejiyada ama weyga lagu gaadhsiin karo waajibaadkaas ummadda iyadoo aan wax yaruun ka tilmaami karo oo madaxweyne ay runtii buddhig u tahay wasaaradda warfaafinta madaxdeeda kala duwan howlwadeenadeeda kala duwan qaybta TV-ga iyo qaybta raadiyowga iyadoo runtii aan si gaar ah ugu mahad celinayo madaxweyne waxaa ka mid ahaa inaynu bilownay inay arrintaasi hirgasho inaynu dhammaanba gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo degmooyinka aynu ka qabannay tababarro lagu gaadhsiinayo arrinta iyadoo ay hoggaaminayaan garyaqaano iyo aqoonyahanno ku xeel dheer dastuurka iyo xeerarkiisa kuwaasoo wax badan laga daawaday TV-yada aana ka tilmaami karo labadii garyaqaane halkaa laga soo saaray garyaqaan Khadar iyo garyaqaan Maxamuud xirsi ama loo yaqaano timo jilic waxa kale oo madaxweyne qayb weyn ka ahaa iyadoo arrintan madaxweyne bulshada Soomaaliland ba isugu timi aqoonyahanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii sawirkooda la yara fogeeyey boardkaas oo ay halkaa adna iyo ka muuqdaan iyaguna waxay ahaayeen runtii Siciid laba Siciid Jaamac Cali Jaamac Bulxan aada iyo aada bay u badan yihiin iyaguna madaxweyne qaybtaasay ka ahaayeen aada iyo aada baynu ugu mahad celinaynaa waxaynu madaxweyne oo kale aan u mahad celinayaa madaxda jaamacadda oo si gaarana aan ugu mahad celinayo jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Camuud tababarada madaxweyne waxaynu ku xajinay inaynu dhammaan waxa weeye xildhibaanadii gobollada degmooyinka ka soo baxay aynu ku tababarro iyo xildhibaanada wakiilada ee iyaguna cusbaa waxaynu kaloo sameynay in tababar waafiya la siiyo dhammaan caasimada degmooyinkeeda 8 ah waxaynu u gudubnay inaynu dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare madaxweyne xarunta ku tababarro taasoo nasiib wanaag aad halkan sanadkii hore waxa weeyaan ku gudoontiisay kana soo qayb gashay xafladoodii qalinjabinta
sidoo kale madaxweyne sidii professor Sullivan oo halkan uga muuqanayay iyo masuuliyiinta kale ba iyadana waxa xafladdi aad ka soo qayb gashay in Mansoor ku qabanay waxaynu ku wareejinay manhaj ama sifig dhamaystiran oo lagu dhigi karo jaamacadaha wadaniyada waxaan intii halkan ka hadashay ba ku wargelinaya xasuusinayaana runtii soo jeediyay in waxa weeye halka professor Taniba iga muuqda oo ragii kamid ahaa waxaan runtii ku wargelinaya inaynu muddo 3 sano aba wadnay sida la sheegay in hoosta laga soo bilaabo wadaniyada si ummada dambe ay u noqoto mid aynaan tababarkan oo dhan u sameynin ee ku soo dhigata manhajka waxbarashada caadiga ah sida daraadeed 3 sano waxaan wadnaa dugsiyada hoose dhexe sare waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay ka dhigo inay dhamaystirmi doonto sanadkan aakhirkiisa ama sanadka soo socda insha Allah horantiisa taaso lagaga kaaftoomi doono wax la wixii tababar ah oo aynu marhajka ku soo dhigan doono iyadoo iyadoo jaamacadda Hargeysa ay barka tahay iyo waxa weeyaan hay'adda dib u habaynta shuruucda oo gudoomiye Maxamuud Sallin oo qayb ka yahay jaamacadda madaxweyne Ibrahim Sida ku noqon maayo waxa kamid ah barnaamijka wadantaada bara dastuurka fariinta dastuurka barnaamijka xilkas barnaamijka hibeynta dastuurka iyo hadiyada Ramadaanta mareegta iyo ababka aasaaskii xarunta tababarada kala duwan ee bulshada Soomaaliland ee kala duwan u sameeyney sida waxa weeyaan dhamaan shaqo qaran oo sanad walba aynu halkeeda ugu ku sameeyno tababarka ku siino iyadoo garyaqaanadu ay halka gogoshooda dhigtaan oo ay la mid yihiin rag la tababarayo iyo meelaha kale aan wax ku tababaro sida Mandheera waxaanu kala oo madaxweyne waxa weeyaan tababaradaasina ciidamada qaranka ee kala duwan iyadoo taliyihiina la joogo dhammaan saraakiisha kala duwan taasoo madaxweynayadana ay runtii meel wanaagsan marayso waxa soo jeediyay madaxweyne maanta halka waxa jooga ilaa 44 institution waxa filayaa inaanay jirin hawl la isugu wada yimi qaranka oo dhan dastuurka muhiimadda uu leeyahay laga sheekeyay adna aad muhiimadda u sameysay wasaarad gaar ah ayaa keentay in dhammaan la iska kaashado oo la isugu yimaado ujeedooyinka laga leeyahay juhdiga inta leegiya tababarka madaxweyne aad iyo aad bay u badan yihiin halkana laguma soo koobi karo runtii waana ka gudbayaa wixii dhammaan loogu talagalay maxaa yeelay waxay ku duugan tahay dee shaqaalaha weynaha inoo hor fadhiya iyo dhammaanba intii la tababaray bay ku duugan tahay laakiin maxaa laga filayaa madaxweyne natiijada laga filayo tababarka waa maxay waxaan ka filaynaa wax weyn wixii halkan laga yiri qaran waxaan ka filaynaa horumar ah oo higsigiisa gaadha tilmaamo kooban hadaan ka tilmaamana inay fahmaan shaqaalaha dawladdu sareynta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo inuu tilmaan u yahay qaranimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo suurta gelinaysa fahanka isku mid inay ka ahaadaan oo bartaan qodobada dastuurka inay aqoon u yeeshaan bartaan mabaadiida guud ee dastuurka iyo waxa uu u taagan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay aqoon u yeeshaan xidhiidhka ka dhexeeya dalka dadka qaranka dawladda iyo waxa weeyaan iyo shacabkiisa taas oo aad ku soo koobtay xigmadda runtii koobnayd ee ahayd adoo awr ka dhigay dastuurku waa caynka iyo baydka iyo dabagaliska iyo rarka iyo ratiga waxay soo hayaan taas oo markaa runtii halku dhigaagay ahayd inay yeeshaan aqoonta suurta gelinaysa lahaanshaha muwaadinka ee dalka qaranka iyo dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland inay aqoon u yeeshaan qaab dhismeedka dalka qaranka iyo dawladda inay aqoon u yeeshaan awoodda waajibaadyada iyo xil gudashada dastuuriga ah inay horumariyaan aqoontooda iyo in shaqaalaha dawladdu mas'uul ka yihiin hirgelinka dawlad ku dhisan kuna dhaqmaysa dastuurka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland inay shaqaalaha dawladdu tusaale u noqdaan muwaadiniinta kale ee Soomaaliland oo muujiyaan lahaanshaha wadanka iyo ilaashigiisa dalkiisa difaaciisa diintiisa iyo qaranimadiisa inta kale madaxweyne hadaan intaa ku soo koobo maanta dufcada halkan fadhida runtii dhinaca shaqaalaha marka la eego waa dufcadii ugu horeysay waxayna ka koobayeen A iyo B
ujeedadeen waxa weeye ila 72 kun ee shaqaalaha ah iyo wixii ku soo kordhaba inaanu dhamaantood ba dhameystirno hadii Ilaahay ka dhigo waxayna ka kooban yihiin inta halkan fadhida 2000 iyo 696 haween ah ee rag ah iyo 1307 lab dhidig ah agaasimo waaxidada madaxweynaha ka qayb qaatay oo aad ugu mahadcelinayo 430 agaasimo ku xigeenada waaxidada iyaguna waa 380 waxa weeye madax qaybeedada waa 284 shaqaala weynaha waa 2318 qof inta halkan fadhida inta waxa weeye guud ahaan waa 3367 madaxweynaha sidaad adiguba dareentay dalna ama ummaduba ay ka hadashay mas'uuliyiinta halkan ka hadashay dalna horumar ma samayn karo hadii aan lagu tabicin dadkiis maanta dunida waxa yaani ugu muhiimsan ama ummadu horumar ku gaadhaa sida ugu kala horeeyaan sida ay dadyowgoodu ugu diyaarsan yihiin fahamka ay u leeyihiin nidaamka dawladnimada taasoo ah hantida guud ee dadka ka dhaxaysa madaxweyne waxaan halkan uga mahadcelinayaa runtii wasaaradeeda ugu horeeya agaasimaha guud agaasimaha xeedada la taliyaasha shaqaalaha weynaha wasaaradda waxaan si gaar ah madaxweyne hortaada maanta uga mahadcelinayaa mas'uuliyiinta qaranka mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee dawladda wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan dhammaantood oo mas'uuliyiintu hawshan iyada ah ila heer wasiir ila heer agaasimo guud agaasimo waaxid gudoomiyeyaal iyo maareeyaal sida hay'aduhu magaca u kala leeyihiin iyo mas'uuliyadaha jaamacadaha inay dhammaantoodba si lixaad leh noogala qayb qaateen hawsha iyada ah oo aanay ka fadhiisan waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaasha ciidanka oo gobol kasta iyo degmo kasta aanu tagno nagaga sii horreeya ama ku wargeliya in ay nala shaqeeyaan waxaan runtii aad iyo aad runtii madaxweyne ugu mahadcelinayaa aqoonyahanka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan oo dhammaanba si xilkasnimo ah noogu yimi contributionkoodana geliyey waxaan filayaa wejigaygu bulxaniyo ma arko laakiin halkooda iyo ragga la midka ah taaniba halkaa ka muuqda waa dhammaantood baad iyo aad baan u salaamayaa siciid baa halkaa waa la badan yahay aqoonyahanka dawanaga halkaa ku sawiray oo waxaan leeyahay waa idiin mahadcelinaynaa jaamacadda Hargeysa oo laba jeer aanu ku qabannay aadna noola shaqaysay aad baan ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iyo macallimiinta xarunta gaarka uga shaqaysa ee madaxweyne xarunta gaar u maamula iyo macallimiinta casharadan dhiga iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wax laga faa'iiday madaxweyne arrintan ee dheeraadka waxaa ka mid ah inay dhammaanba hay'adaha dawladdu isdhexgaleen oo isbarteen oo hawlihii isweydaarsadeen oo wax aqoon isu yeesheen waxa kale oo ka mid ah in wax la wada qabsaday oo madaxweyne wax badan maanta guud ahaan agaasimiyaasha guud shirka waxa uu qabanay hay'adda shaqaalaha oo aad iyo aad ugu mahadsan yahay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo maxadka hay'adda shaqaalaha oo madaxweyne manhajkii lagu dhigayay maxadkaas oo ay ogdahay inuu yahay maxad aad iyo aad u qaaliya aanu isla garanay in sifiga iyo dastuurkaba lagu dhigo oo dhammaan shaqaalaha dowladda ka soo baxaya manhajkaasi ay iyagoo aqoon ballaaran u leh ay ka soo baxaan waxaan runtii ku soo gabagabaynayaa madaxweyne kaga baxaya dee mar haddii hawl la wada galo kolleyo kolleyba dadku waxa weeyaan wuu kala dheereeyaa hadday tahay sida loo soo agaasimay hadday tahay siday subax walba u imanayeen iyadoo aanu sharci adag u sameynay oo shaqaaluhu markay soo gelayaan iyo markay baxayaanba ay waraaqo saxeexaan haddana sida loo soo kala horreeyay iyo sida loo soo kala degdegay iyo sida hawshan loo gutay aad iyo aad baa guud ahaan loo gutay waxaase lagu kala duwanaa wax badan sidaa daraaddeed waxaanu garanay 10 institution inaanu maxaan dhahay runtii madaxweyne aad halkan jaaysad ku siiso waxaan kale oo insha Allahu halkaa wax yaala oo aa aragtaan baakeejkaasi wasaarad waliba mid bay leedahay marka madaxweynuhu ma bixin karo way badan yihiin dowdhowr iyo 4 waxa weeyaan baakeej oo ay ku jiraan shahaadooyinkii ay
شغالو كوكال انتبيين تانا وحن فرينا رمتي أنا قبل سنة هاي قدوميها هذا شغالها خير الله سيئو من يساقو هالكان قدام بيو أو ودمان بحيو هدونا أقاسم واحد دادو أما أقاسمها قود أي سيقارة وقصي قيبيان وحن بدح من هالكان كتل ماميا أو كقبحيا طبنكا هيدود وسارد ورفافينتا أو لمركوة وسارد أرمها قودها وسارد قاديدكا وسارد عافماتكا ويقولون أن هذا هو المشروع الذي يجب أن يكون في المدرسة ويكون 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 في المدرسة وأنا أقول لك أن هذا المشروع كان يحصل على المشروع الذي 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 يحصل على المشروع وحن هذا يا دكتور مهدي علنا يا هذا الدولة ده وسردي هو أن تلمامي هذا النمبر وان كاها لحد الصبح نمو شنطة الصبح نمو قرب ساعة كلكن شوقي عشرة هذا مركز دجال يا أنا صبح دي تاجن أولي بقدوم يا شود أو مري يا شود أي صورة عنو تشكر يا نو كتب أي مادان يجينا هذا يا دكتور مهدي علنا يا هذا دولستي يا مدار هذا وحويا هي أدى بركة عياشة يقحو تيجا الله بدأ هي دونا آدي آد بي وجد ونعين لما أنت كلا وحكروا آدي آد مهد علي أو إيه قدرنا جنب دها ما حد كشغالها الدولة ده أو يسقوا فرنتي نجنب دها يسقى إيه قدومي هي ده شغالها يهوليس وقدم بين وحن حملين يا شامع دها شامع ده هرجيسوا آدي آد نورا شغيسي هدي من حد كتهاي يا هدي تكلا تهايبا أنت أصلاً ماذا حوين كسر كوبية آدي آد بعد يقرأ لي أهان دون تن هدي عن كير الرجعي ماذا حوين آد بارو فرح سنة هاي يرى إيموشنال بان هاي وآخرين قرن وما دني واحد ديارو تاي دل كودا يدد كودا إن الدفاع عن قينم كي الشرع جاء أي حمبارنا أي كم عملان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.